fayeenka dhinaca ololaha ee gobolada saaxil iyo togdheer ee xisbiga wadani oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka dheeraadaan hadallada dadka iska horkeeni kara, isagoona sidoo kale dhaliila u diray xisbiga talada dalka Soomaaliland hayay kulmiye. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Hadalladii xanafta iyo xajinta xabaarsanaa ee xisbiga kulmiye iyo saraakiisha haysata baryahanba ku ololeynayeen. Haddii aad xasuusataan, dhowr bilood ka hor ayuu hadalladan oo kale ku hadlay oo dadka kala fogeeya xisbigaasi, waa ta ogeydeen halka shacabka gaadhsiiyeen. Waxa dhex galay odayaasha waxgaradka, intellectualka, abwaanada iyo komishanka qaranka. Waxa la yidhi dalka fidnada ka daaya saddexda xisbiba waa lala hadlay, sidaa ha u ololeynna ummadda u tula barnaamijkiina siyaasadeed ka iibiya dibiya u dhicin. Nasiib darro, maalin muddin xisbiga kulmiye shalusa u daraa gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo mariyay ee gelisay meeshii, haddana gabaygu soo maha, lagala quusiyay warkada. Miidiya waxaa ka arkayseen been la soo abaabulay oo xamar inta lacag xisbiga kulmiye dad masaakiina u qaybiyey uu yidhi waa tiraahdaa wadani baanu taageerayna. Way kashifantay TV-yadiiba xaal ka bixiyey, TV-ga loogadiisa isticmaalan iyo kamaramaankiisa xaal ka bixiyey. Waa wada arkayseen, waa caadadiisa. Ummaddu waxaan way kasoo dharagto, lama yaabanaa. Waxay la yaabtay in hoggaankii u sarreeyey beentii iyagu ay sheegeen dib ugu kaambeen gareeyaan oo burca kaga hadlaan saraakiishii haysatay, wax laga xishoodo. Waxa ayaan daraa hadalladii 49-kii saraakiisha kulmiye ka dhex lahaayeen burco ee waxa soo naf wixii ka dhacay aa ogeydeen 23 sano ka bacdi inay kaga kaambeen gareeyaan isla burco. Runtii waa wax shacabiga Soomaaliland lagaga xishoodo oo ceeb iyo ayaan dara ku ah. Hanan kari waayeen kalsoonida shacabiga Soomaaliland markay ku guul daraysteen inay ka iibiyaan barnaamijkooda siyaasadeed oo ku qarciyaan shacabiga Soomaaliland, markay arkeen shacabiga walaalaha oo u midaysan isbeddel doon, waxay tamartoodii iyo taagtoodii isugu geeyeen kala qaybiya iyo qabyaalad ku celiya iyo cidba xamar doonaysa. Ujeeddada kaliya laga leeyahayna waa cidba xamar ku socoto madaxnimada ma istaahilaan. Waa xariir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.